magacaygu waa dr saahid cabdinuur ismaaciil qaasaali oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha. Barnaamijkan oo ah barnaamijka soonka iyo caafimaadka, maanta waxaan kaga hadli doonaa dhiigkarka. Dhiigkarka waxaan u kala saarnaa saddex grade. Grade-ka koowaad oo ah 1450 ilaa 1509, grade-ka labaad oo ah 1060 ilaa 1079, iyo grade-ka saddexaad oo ah 1080 wixii ka badan. Qaab kale waa loo qaybiyaayo, waxaa loo qaybiyaa isolated systolic hypertension, malignant hypertension, iyo resistant hypertension oo kala ah resistant oo hypertension oo ah inaanu qofkii dhowr dawo uu baahnay si loogu kontroolo dhiigkarka, iyo malignant oo ah dhiigkarkii oo xoog u kacayo, malignant oo kelmadda malignant ah inuu dhiigkarka hal mar uu xoog u boodiyo. Qofka muslimka ee sooman wuxuu u baahan yahay inuu ogaado dhiigkarku uu noocyo badan yahay. Dadka dhiigkarka qaba qaar baa xanuuna la socdaan, ama kelyaha kelyuhu xanuunaya, ama wadnuhu xanuunaya, ama macaan qaba. Qofka marka soonka laga hadliyo, qofka grade 1-ka ah, isaga inta badan waxaan idhahnaa dawo ma baahnid, waxa aad ku kontrooli kartaa dhiigkarkaaga diet. Qofkaasoo kale soonku ma dhibo, waanu soomi karaa. Qofka grade-ka labaad iyo grade-ka saddexaad ah 1060 iyo wixii ka badan wuu soomi karaa, hadduu awoodo. Waajib kuma aha, laakiin hadduu awoodo. Dawadiisana waa inuu qaataa. Xilligu dawada uu qaadanayo, nooc uu qaadanayo, waa inuu kala tashadaa markaa dhakhtarku la xiriiro, hadduu dawada loo bedeliyo iyo haddii dawada waqtigeedii la bedeliyo. Dawooyinka qaar baa waqtigooduna aan bedelaa, xilliga afurka kale ayay qofku qaataa, ama xilliga suxuurta kale uu qofku uu qaadan karaa. Dhiigkarku waa xanuun adduunka aada ugu baahsan. 1 bilyan oo qof ka badan baa qaba. Aniga waxa weeyaan 7 qof ee adduunka socda, 1 qof ayaa dhiigkar leh. Dhiigkarku wuxuu keenaa dhibaatooyin aada u badan oo wadna xanuunku ka mid yahay, oo ka mid yahay faaligu. Inta badan dadka waxaan dhiigkarka qaba aan ugu diidna soonka. Qofka hadduu dhiigkarkiisu xoog u kaco, ama dhiigkarkiisu aanu kontrool lahayn, qofkaas faalig baa ku dhici karaa, wadna xanuun baa ku dhici karaa. Qofkii waxa ku imanaya dehydration. Dehydration macnaheedu qofkii fuudkii baa jirkiisa ku yaraanaya, taasna waxay keenaysaa qofka ama inuu faalig ku dhaco, ama kelyihiisa inay si fiican u shaqayn waayaan, ama inuu wadnihiisa xanuun uu ku dhaco. Sidaa awgeed, qofka dhiigkarka qaba wuxuu loo baahan yahay inuu la tashado dhakhtarkiisa, la eego noocyadan fara badan ee dhiigkarka, noocee buu yahay. Ma nooc fudud buu dhiigkar fudud buu qabaa oo qofkaas uu soomi karaa, mise dhiigkarkiisu waa dhiigkar culus oo ma soomi karo? Ma dawada u baahan yahay in loo bedelo? Ma dawada waqtigeedu baa loo baahan yahay in loo bedelo? Iyo waxyaalo fara badan oo noocaasa. Waxaana muhiim ah qofka intaanu soomin inuu isbaaro, inuu kolestaroolkiisa eego, inuu potassiumtiisa eego, curiyaashiisu inuu eego, waxyaalaha uu soomku saameyn kale oo dhan inuu qofku eego. Laakiin guud ahaan cilmi baaris la sameeyey waxay sheegaysaa in uu soonku dhiigkarka hoos u dhigo. Laakiin taa macnaheedu maaha haddii uu soonku dhiigkarka hoos u dhigiyo inaad soomi karto adigoo qof dhakhtar ah aanad la tashan. Dhibaatooyinka kaaga imanayaa ka badan faa'iidada aad ka heliso soonka haddii dhiigkarkaagu yahay dhiigkar aad u sarreeya, ama dhiigkar aan kontrool lahayn.